talalki booliyada ayaa si rasmi ah uga bilaabmay deegaanada kala duwan ee gobolkan awdal iyadoo talalkaasina uu socon doono muddo 4 maalmood ah waxa ka qayb qaadanaya tiimam aad u tiro badan oo guryaha albaabada garaaci doona iyo meelaha miyiga ah deegaanadeeda kala duwan ubadka ka siin doona labada dhibcood ee talalka booliyada waxana munaasabad loogu diyaar garoobay oo lagu qabtay hotel managas house magaalada boorama ka hadlay mas'uuliyiin taayada kala duwan ee WHO Saciid Bilaa Burale UNICEF Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdinaasir oo ka socday hay'adda Welfare ee Kaawl Gasha Somaliland kulli aanu waxaan soo jeedinayaa oo doonayaa in cadeeyo WHO han ritoola hadii la yiraahdo wixii yaani hawsha ku baxayso oo dhan dhamaan haday tahay wixii suurta gelinaya oo dhan dadka shaqeynaya inay shaqeeyaan wixii u suura gelinaya oo dhan waan anagu guud ahaan iyo gaar ahaanba ula diyaarnahay wax kaloo doonaya inay sheego haddii aan ku siino soconno sidaan iminka nahay oo ah inaanu Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya aanu jirin xanuunkaasi waxay noogu dambayn doontaa oo ilaahayna ka baryaynaa sanadka waxa aad loogu farxaa halkii bilisiin ee ahaa inta qabiil sanad dambeeyay aan dalka aan gobolka ama dalkaba aan lagu arag xanuunkaasi taasina waa mid ku timiday fahankiina iyo dadaalkiina iyo sidaad uga xaal u gasheen ciribtirka baalkaasi oo dhib badan ku hayay caruurteenna iyo ubadkeenna aad iyo aad baad umaadsantihiin fahanka aad fahanteen hawshii aanu anagu wadnay ee Wolfishan iyadu waxay culayska saartay ee ka shaqaysa waa bakiya muhayawi marka intii wadada aan joogsanayay gaaladu dhaadhacayeen ay weydiinayeen waxaad halkan ka arkeen in talaalkii ay u gaaray dadkaas wadduu aas leedahay anada ku noolaan kartay muddo qarfahaasi dhexdiisa baabu wada iska mara la joojiyo reerka tega u soo weydiiya in talaalkii qaateen kale waxay eegayaan bal booliyadan sidee bay u gaadhay ilaa baadiyaha si u gaadhay runtii boqolkiiba boqol ashar shan meelood baan joogsanay shantii meelood bixday waa lan talaalay ku tala kuna soo gaaday taasina waxaan loo qabaa dadaal ay muujiyeen shaqaalaha caafimaadka iyo dadweynihii iyo kuna sectors keenay marka haweenka waxaan leenahay talaal caruurta waayo cudurka koortag ayuu leeyahay laakiin ka dibatag ma laha waxaana munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen culimaawdiin dadweyne aad u tiro badan iyo tiimamka caafimaadka ee ka qayb galaya tallaalkaasi ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka awdal dr cabdiraxmaan jaamacade waxaana uu sheegay runtii xanuunkan booliyada sii badan waa sii wacyigelinay iminkana wuu gaaban yahay runtii yaani kelmaduhu idin ag mari weli soomaaliya dagaalo badan baa ka jira weli boqolkiiba boqol waan ka fayoonahay ma odhan karno wuxuu xanuunkani aad ugu dhuuntaa meelaha dagaaladu ay ka jiraan wadagu idin berigii hore waataan odhan jirnay boqol kiis baa laga sheegay intaasoo kiis baa laga sheegay soomaaliya waataan odhan jirnay waa kii xitaa mari nagu soo dhawaaday markaynu ka hadlayno eradication ama dabar gooyin waxa weeyaan mar qaaradoo dhan afrika oo dhan laga wada dabar gooyin waa afi tv ga qaranka somaliland boorama